wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qaban qaabisay kulan hawleed lagu gorfeynayo horumarinta tayeynta waxbarashada iyo iskuulada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ay ka soo qayb galeen maamulayaasha iskuulada dawladda ee Burco iyo gudiyada waalidiinta ee ka shaqeeya iskuuladaasi, kaasi oo lagaga arrisanayo sidii dib looga shaqaysiin lahaa gudiyada iskuulada gacan weyn ay uga geysan lahaayeen horumarinta iyo kobaca waxbarasho ee ka socda Burco. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu hawlan wanaajinta, qurxinta iyo kor u qaadidda waxbarashada gobolka Togdheer si loo helo jiil tayeysan oo dhisan, isla markaana waxbarashada dalka Togdheer door muuqda ugu yeelan lahaa. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashi ayaa si faahfaahsan u sharaxaya muhiimadda kulanka iyo ujeeddada laga lahaa. Waxaynu isugu nimi maanta kulan aanu anagu soo qaban qaabinay, wasaaradda waxbarashadu ay soo qaban qaabisay kulankaasoo daaran ujeedadiisu ay tahay in bal bulshada dugsiyadan loogu adeegayo gudiyadii ka wakiilka ahaa oo aan muddo dheer runtii la arag is arkin hawl la isugu iman, bal in kulan loo qabto dib loo eego doorkii ay ku lahaayeen dugsiyada dib loo eego. Waana kulan aan hay-adinay inoo qaban, hay-adinay naga caawin ee wasaaradda waxbarashadu ay soo qaban qaabisay, qabashadiisa iyo kharashkiisaba ay iska leedahay wasaaradda waxbarashadu. Waxaanan uga jeednaa in kor loo qaado doorka bulshadu ay ku leedahay dugsiyada, lana fahmo in dugsiyadan ay bulshadu leedahay. Mar labaadkana waxaan aad iyo marti idin ka nahay sidii iskuulladii bilicdoodii looga shaqayn lahaa, iskuulada bilicdoodii sidii looga shaqayn lahaa, kor loo qaadi lahaa, la qurxin lahaa, maxaan ku dhahdaayey gacantii bulshadana ay uga muuqan lahayd haddii aan la yidhaahdo. Ibraahim Cabdiyare, madaxa gudiyada iskuulada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, ayaa u mahadnaqay gudiyada iskuulada waxaana uu soo dhaweeyey kulankan. Tan iyo intii isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashi majaraha u qabtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa korukac tayo, waxaana socda xawaare kor loogu sii qaadayo waxbarashada gobolka Togdheer. Cabsa Faarax Cabdillaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.